محكمة الرعفان كاي قبل كبنادر ايا مانتا وفريستي دقيسيق الدعوة الله هيستو صدن يلي حيادي ساني و اجانبه كوا او هري حكو نقوري دي محكمة دا قبل كبنادر يادو ايدي سانياشان الله هيستو اني سفشر عد الرأة وغا كلو ميسانيين حيبها الصوماليا ميد كميد اه محبيستا ودالتي دالك ايران او المين ايا ايا شاقي ان لعاكتا محكمة دا كو حكونتي او اه طبان يكو كونو دولار او سبحي كرين حتا اه دو بقول سانحر نادو اساقونا شاقي ان اي بشي مشارهان وقاتان لو بقول دولار بخدا قسم بام والله بام خداي كمي پرس ما غوامون ما 6 مليون تواني يعني باموس ما 200 دولار ميرسي ugu dambeyn xariilaliya ku xigeenka guud ee maxkamada raxfaanka yahya maxamuud saciid ayaa maxkamada raxfaanka ka hor sheegay inay maxkamada hor geeynaan dhamaan cadeymaha lagu haayo eedaysanayaashan maxkamadu markay dhageysatay asbaabta raxfaan qaadashada xafiiska xariilaliya guud si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koobaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamadu markay dhageysatay asbaabta arfaan qaadashada qareenada eedaysanayaasha si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamadu markay aragtay in 30 ka mid ah eedaysanayaasha ay soo qorteen codsi arfaan qaadasho 22-kii bishii 6-aad 2023-ka taliyaha xabsiga dhexana uu soo gudbiyay isla taariikhdaas maxkamadda gobolka Banaadir oo laga soo rafcaan qaadanayana ay qabatay rafcaan qaadashada 27-dii bishii 6-aad 2023-ka si waafaqsan qodobka 231 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedaysanayaashuna ku xuseen rafcaan qaadashadooda asbaabta rafcaan qaadashada si waafaqsan qodobka 216 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. maxkamad markay aragtay in xafiiska xeerlaliha guud soo qortay warqad ku taariikhaysan 3-dii bishii 7-aad 2023-ka ujeedadeeduna ahayd rafcaan qaadasho waafaqsan qodobka 217 warqaddaas oo lagu xusay asbaabta rafcaan qaadashada si waafaqsan qodobada 213-216 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamadda gobolkana qabatay 4-dii bishii 7-aad 2023-ka si waafaqsan qodobka 213 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. maxkamaddu iyadoo ka duuleysa arrimahaasi waxay go'aamisay arrimaha soo socda. waxay go'aamisay in asbaabta rafcaan qaadashada eedaysanayaasha lagu soo qaatay xilligii sharcigu faray lagana soo qaatay goobta sharcigu faray si waafaqsan qodobada 213-216 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxayna aqbashay asbaabta rafcaan qaadashada qaab ahaan ama shaqle ahaan. maxkamaddu waxay go'aamisay in rafcaanka iyo asbaabta rafcaan qaadashada uu soo gudbiyay xafiiska xeerlaliyaha guud lagu soo gudbiyay xilligii sharcigu faray lagana soo qaatay goobta sharcigu faray si waafaqsan qodobada 213-216 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxa ayna aqbashay asbaabta rafcaan qaadashada xafiiska xeerlaliyaha guud qaab ahaan ama shaqle ahaan. waxay kale maxkamaddu go'aamisay in iyadoo la cuskanayo qodobka 231 faqradiisa 2-aad xarafka A oo sheegaya in qayb ahaan ama kulli ama guud ahaanba maxkamaddu soo celin karto dhageysigii maxkamadda darajada 1-aad waxay maxkamaddu go'aamisay in qareennada eedaysanayaasha ay soo gudbiyaan cadeymaha maxkamadda gobolka ay sheegeen in aanay qiimeynin. 2. waxay go'aamisay in xafiiska xeerlaliyaha guud soo gudbiyo cadeymaha muujinaya in 2 jeer doomaha ay soo galeen aagga gaarka ah ee kalluumaysiga, aagga gaarka ah ee xaddidan, iyo aagga gaarka ah ee dhaqaalaha.